صمد أدلو سوغا سمية سوغا سمية جليد رير هيران اي ودنك سويدن ايا وحا لو خبطي مغالي استوكلوم اي دلك سويدن وحانا كسو قيب قلع عقال اي وحا قرد وحانا لغسو دويني مناسبة داس مرو مريان حاج علمي او بوغشو كجوكتو ودنك اي سويدن غارهان مغالي استوكلوم ايدو سو دوينتي اي كقيب خاتين دمان امد صوماليات oo halkaas lagu casumay iyo wax garad kooda munaasabadeena sidan waqtiga qali ku ah maama aqteena qali ku ah maryan haj cilmi oo naga soo booqatay Soomaaliya kadibna UK Ingiriiska caawin halkan marti noogu ah maryan haj cilmi waxa weeye qof taariikh dahab ku qoran weey Soomaaliya marka taariikhda si fiirsid oo si hoose u sii fiirsid kuwa wada yaqaanay gabadha Soomaaliyeed gabadhii waxa weeye ugu hor bilowday aqoonta weeye had ilaah kadib walaashan Maryan Haj Cilmi waxaan leeyahay ku soo dhawow magaaladan Stockholm waxaan qiyaasayaa dadka caawa ka hor fadhiya waa indhihii magaalada halkaan wax kaaga cad inaan loo kala harin soo dhaweyntaada ku soo dhawow magaalada aan kadib walaalayaal waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa walaalaha noo soo qabaqaabiyey xafladan aan ku soo dhaweynayno walaasheen doctoraysa Maryama dama gudoomiyeyna haweenka ahayd madaxdayadii haweenka ahayd gabadhaan oo hadlaysa Afrika markay isku timid magacayaga ku hadlaysa ما هذا ما هل كان مسوق كوبي كرو؟ يا ولا شيء مريم حاج علمي وقبل ولا شيء مريم ولا شيء وحن كل الناس سودو سودو وانا احسن بقول سودو هنا حتى عمان تعالى وقت المره انك ما شيء كان الا يعاوي اللي سوته ولا قاعد سميسي لتاريخ ده عاد ريبتين واوح انا ولدي قال لي هذا اللي هو الدوري واوح انا marka walaashay waxaan qulayna wax Allah waxaad sameysay jisata Allah bi qadar ilaahay qadar ka siiyo walaalada Soomaaliya iyo Ingiriiska waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi walaal oo ku jecel oo waxba aan ugu doonayn aanan ahayn oo kaliya soo dhaweyntaada iyo jacaylkaaga doctoraysa Maryam waxay ka mid tahay indhargarada Soomaaliyeed ee jecel xaqa iyo cadaaladda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Maryam ku soo dhawow Sweden gaar ahaan magaalada madaxdeeda Stockholm qof kastoo aqoon leh ilaahay siiyey haybad dareenta baahida dadkeeda u qabta in ay wax u qabato oo u istaagto oo wax dhex fariisato waxna ka qabato anagu agtayada waana ka mudan tahay cisi iyo sharaf ay ka leedahay cisigaas iyo sharaftaas aan ku leenahay ku soo dhawow markan doctoraysa Maryam soo dhawow dhalinyaradu waa ku sacbinayaan marka waxaan la dambaysay hadda markaan soo qaato runtii hawl badan ayay ka soo qabatay gobolka Hiiraan qofkii gobolka uu ka qabtaa oo hawl wanaagsan qabtaa ina Soomaaliya oo dhan buu wada qabtay runtii muddo dhowr bilood ah ayay hawl adag ka soo qabatay Soomaalinimale dadnimale wixii ka dhacayay Soomaaliya oo wax kala jiidashada lahaa ay wax badan uga soo horjeeday oo ay xaq ku taageeraysay xaqdarradan ay ku diidaysay As-salaatu was-salaamu calaa rasuulillaah sallallaahu calayhi wasallam ama ba'du dadweynaha sharafta leh oo caawa halkaa iga muuqdo Soomaaliya oo idin Soomaali weyn dadkeedii oo caawa halkan joogo ummadan ka wada dhalannay aan dan wadaag noqonay ee aan isku dhiignahay isku luqadnahay isku jinsinahay abti iyo seeti aan isu nahay oo caawa halkan joogo isoo dhaweey waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat citizen of Iran aan riyalin war anaga xuquuq baan rabnaa xuqayna hanala siiyo xaqayna hanalaga dabageeyo gobolada kale waxaa soo hartay jahar جهر وادد ولا له وا سومالي ما ديدنين لكن انغا هرتو قبلدي كلا هنا لغا دبا غايو
سدح ميل لبا ميل أنك هنالا حكومة هنالا قدب جايك بعد الله هدايو وغاس حسن وغاس قليف أيا سوكوري وغاس حسن وغاس قليف وحكم النقضي one of the few person moral له moral له شرف له إس له وأنا المعرتي ومدد دبنيل في كل عقد أروسانيسو إلا كروسرنا لبوضو العقد اللي سينا على النقونين وهو أركي أسوء الدولة الصومالي فدرالك وحكستو ويدي سهلي كري أيو حوير هيران معها البراشد يرو قرب جلسي بدوينة وعبد القادر سلو كالسن تيفي ستوكلوم السويدان